عجيب adduunka waxa qaatiyaan laga taagan yahay niman scammers la yiraahdo oo tuugta internetka ah haddaba shirkad AI ah ayaa u heshay ciqaabtii ugu wanaagsaneed ee nimanka looga argoosan lahaa haddaynu scammerska ku yara noqono scammersku waa tuugta online ka ah ee dadka badanka internetka intay kala soo hadlaan lacagaha ka xada waxay ugu badan yihiin ee wadamada ugu badan ee scammersku ay ka yimaadaan ama dadka ka soo garaacaan waxa weeyaan waa Hindiya iyo Bangladesh bay u badan yihiin ama Asia qaaradda Asia la yiraahdo waxa kale oo Mareykanka oo kaliya sanad walba ay ka dhacaan lacag 12 bilyan oo dollar dadka ugu badan ee muxuu ahaaye ee dhibanaha u ah ee lacagaha laga xadaana waa dadka waaweyn iyo dadka aan technology-ga garanaynin iyo kombiyuutarada sida loo isticmaalo waayahay haddaba shirkadani sidee bay maaragtay ciqaabtan ama waxan aynu oran karno waa lagaga argoosan karaa u sameysay nimankani markay dadka soo garaacaan badanka telefoonka kala hadlaan informationka qofka ee card bankiisa iyo accountkiisa la xiriira ayay ka qaadaan si ay waxay doonaan ugu sameeyaan lacag uga baxaan haddaba shirkad la yiraahdo O2 oo AI-ga waxyaabaha ka shaqeysa ayaa waxay sameysay islaan yaro AI ah oo ay magaceedu u bixiyeen Daisy maxay sameynaysaa waxay sameynaysaa qofka informationkii scammerka ayaa la siinaya telefoonkiisa iyo waxyaabahaas oo kale ka bacdina Daisy bay ku xidhayaan way la hadlaysaa telefonkii bay la galaysaa waqtiga laga luminaya maanta oo dhan way u sheekeynaysaa way la hadlaysaa qof weynna oo cod eeg tahay waxyaabaha cajiibka sameynaysa waxa weeye waqtiga laga luminaya marka dambana waxa macquul ah in informationka qofka inta la helo scammerka ah booliiska ama dadka kale laga dacweyn karayo marka waana shaqo wanaagsan oo multitasking bay sameyn kartaa Daisy muxuu ahaa oo intaasoo call bay mar kaliya ta gali kartaa si ay waqti uga lumiso dad badan oo scammerista halkii ay qof kale ka scam garin lahayn ama ay lacagta qof kale ka xadi lahaayeen iyada ayaa mashquulinaysa oo ka jeedinaysa tuugnimadii iyo waxyaabihii ay ku mashquulsanaayeen oo dhan bal marka maxay kula tahay